Puntland Post warar sugan iyo warbixino dheelitiran 2019kii booliisku waxa uu diwaan geliyay 14,000 oo case dhacda 2020kii waxa la diwaan geliyay 12,000 oo case dhacda 2021ka waxa la diwaan geliyay 9,000 oo dhacda waxaad u jeedaan graafka sida uu hoos u dhacay bulshada adeega u soo doonatay booliska 2019kii waxa adeega soo doontay 23,000 2020ka waxa adeeg u soo doontay 36,000 2021ka waxa adeeg u bixiyay 52,600 waxaad u jeedaan kalsoonidii bulshadu inay kor u siiyaday bulshadu ay ku kalsoonaatay kalsooni ay ku qabtay inay booliska u tagto dhanka kale dhacdooyinka dhacay ee la diwaan geliyay ee dambiyada ah sida dilka iyo kufsiga iyo xatooyada 2019kii 1,234 case baa la diwaan geliyay 2020ka 846 baa la diwaan geliyay 2021ka oo ay maantay ugu dambeysay 342 la diwaan gashay waxaa maraka tihiin sida ay u dhacday kiisaskaas ay u dhaceen iska dilka ah oo 2019kii dhacay waxay ahaayeen 446 2020ka 418 2021ka 47 kufsigu wuxuu ahaa 484 19kii 2020kii wuxuu ahaa 427 sanadkana wuxuu ahaa 56